maamulka gobolka banaadir ayaa waxa ay sheegay in ay baaritaan ku sameyn doonaan dabkii xalay ka kacay suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka banaadir maxamed abdullahi tuula oo ka hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa bakaaraha ayaa sheegay in halkaasii ay ku baabadeen hanti badan oo ay lahaayeen ganacsata Soomaaliyeed mudane tuula oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamul ahaan ay xakameeyeen dabka kaasi oo ka dhalan lahaa qasaaraha intaasii ka badan waxauna sheegay inay wadaan baaritaan ku aadan waxyaabaha soo celcelinaya gubashada suuqa bakaaraha iyo hantida lagu waayay waa tacsiineynaa cid walba oo hanti ay ka taalay runtii waxaa maamulka gobolka banaadir iyo shacabka gobolka banaadir iyo ganacsatada iyo shirkadaha oo iskaashanaya ay gurmad degdeg ah u sameeyeen in dabkaas uusan qasaaraha intuu ku ekaa oo ku ekaada uusan sii faafin aad iyo aad uga mahadcelinayna cid walba ka qayb qaadatay waxaa dhici jirtay mar walba oo uu suuqu dab ka kaco in ay jiri jirtay in hanti badan la boobo oo bililaqan laga dhex sameeyo dad waxaa runtii ammaan mudan ciidanka amniga oo caaway ay xakameeyey inaan suuqa gudihiisa hantida inta badbaaday aan waxba laga qaadan aad iyo aad uga mahadcelinayna intii hanti oo baaba'adayna dee wax qoran oo qoraal rabbiya ahayd khasaaro nafeed ma jirto mid hantiyeed keliya hadda haynaa sidaan warka ku hayno waa labadii iyo dhowr daqiiqo habeennimo dabkiina hadda waa daminay dabkii xalay ka kacay suuqa bakaaraha ayaa sida qaar ay ka mid ah ganacsatada ay sheegeen waxa uu ka bilowday qaybta lagu iibiyo dharka hudhayda isagoona ku sii faafay qaybaha maacuunta hilibka dukaamada iyo guryaha halkaasi ka agdhowaa dhinaca kale qaar ka mid ah maamulka gobolka banaadir ayaa waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan gubashada soo noqnoqotay ee suuqa bakaaraha dabkaaseeti siday shacabka noo sheegeen wuxuu ka kacay feero dab ah lagu feereynayay dharka hudhayda ah masiibadaaseeti inta wax ku gaaray waxaan leenahay meel kale allaha ka siiyo bedelkooda qeyr qabana allaha siiyo ganacsatadaaseeti walaalaheena soomaaliyeed waaxda gurmadka ee dowladda hoose xamar ganacsatada hormuud ee u horeyso hay-adaha amniga intaba iyo maamulka gobolka banaadir aan lagu kala harin waxaan hadda taagannahay dabkii damiskiisii waa gabagaba 90% waa la damiyey masiibada intee la eg tahay ilaa hadda ma sheegi karno dib ayaan ka soo sheegaynaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaa ilaahay mahadiisa ah asoon hal qof ku dhimanin hal qofna aan ku dhaawacmin hantida taalla suuqa bakaaraha aan la boobin sidaad ogtihiinba dab hadduu ka kaco suuqa bakaaraha waxaa dhici jirta in lagu dhinto lagu dhaawacmo hantidiina la boobo dabka inta saameynta u yeelata ma ahana inta kale bililaqaa ka dhici jirtay waxaan haddaas iskale ciidanka booliiska soomaaliyeed dhibaatadu waxay ka imaatay meeshoo jiqjiqa iyo wadooyinkii isu dhadhow iyo cooshado badan oo yaalla mar kasta waa meelaha dabka uu ka kaco dadka hantidooda ay ku baaba'aan marka waxaan leenahay shacabka soomaaliyeed dadkii meeshaas dhibaatadu ay ku gaartay inay sabraan dadka kale oo suuqa bakaaro joogana dadkaas inay caawiyaan oo isgarab istaagaan haddii aan la iskaashan waxa waaye dalku iyo shacabkuna horumar ma gaarayaan daminta dabkani ayaa waxaa gacan weyn ka geystay maamulka gobolka banaadir shirkadaha madaxa bannaan iyo dadweyne isku xilqaamay ayaa saacado kadib ku guuleystay in la baqtiyo dabkaasi iyadoona ciidamada ay ku sugnaa ay ilaalinayeen ammaanka guud ee suuqa